هاي أدم مارينت مسيبوين كقرن كصومالية دي صد ما عيا دق مدع البرف في قبل كشبه لها دحيو حي قرقار ووقي بسي كن يلاب بقول أو قيس أو بلاكور كصبر كعي علاد دي كدع دي ديغان كي إجي أو دع دا سودين تاي وداغان قبل لها شبه لها دحي يهيران قيسس كان أيا لقارسية قرقار السوق جرا قيبها كالدوين الراشين كي يتندوين سيدب ودجين لوغو سمي قيسس كان وحانا مالميه الدنبي أي وجهه ين حالة أذك يدون جمعيه تدوبات كي هورا كجوابي قيلات لانتي هاي أدى مارين تمسيبوين كقرن كالصومالية دو صدما قوب تلو قيبين أي قرقار كان وحا قوب جوغها مسوريين كترسل مامو القبلات كهير شبه اللي وحاين أمها النقين هاي أدى مارين تمسيبوين كقرن كالصومالية دو صدما أو ديق دين شعب كسو قارسيسي مسوريين تكترسل داد كمتلا شعب كسو بركعي إيشي مامو القشبه اللي هاد حي وزير كمالية دهير شبه اللي أيا أمها دعليي هاي أدى مارين تمسيبوين كقرن كالصومالية دو صدما مسوريين تي ديقانك een iji kasoo jeeday waxaan na soo gaaray wax alaala wax masuuliyiinteena inoo soo wareejisay hay'ada sadma waan ka gudoonay een alxamdulillaah waan arkaysan dadkii waa la siiyay waxaan qaybinay raashinka kooban 12 baabuur alxamdulillaah rabbil caalamiin si wanaagsan oo hawshaas waa noogu dhamaatay waxaan u mahadcelinaynaa marka aan hay'adda sadma oo arintan ay nooga timiday iyo raashinkan uu nooga yimiday shan maalmood koor ayaan waxaan raashinkan kula soo wareegnay dekedda magaalada Muqdisho irideeda gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka mudane maxamuud macallina nagu soo wareejiyay gacanta ay soo gashay gacanteedii kale waatana maanta iyadoo aamina dadka lagu wareejiyay waxaan noo suurta galay maanta inaan kun qoys aan siinay raashinkii aan ka keenay Muqdisho oo ay nagu wareejisay hay'adda sadma aad iyo aad aan u mahadceliyaa hay'adda sadma waxa kale oo aan u mahadceliyaa dowladda Imaaraadka oo mar walba garab taagan ummadda Soomaaliyeed iyadana waa u mahadceliyaa waxaan baaq u dirayaa hay'adaha maaragtay kala duwan oo maaragtay caawiya dadka danta yar kuma filna waxa hadda meeshaan la keenay 11 gaari ayaa la keenay oo laba teendho yihiin waxaan sida arkaysaan kun qoys ayaan ugu qaybinay raashinkii aan soo qaadnay oo ka koobnay qamadi iyo macmacaan iyo teendhooyin waxaan sidoo kale dadbaaq u diraynaa in raashinkii maanta aan keenay iyo baahida halkan taagan ay aad u kala duwan tahay waxaan sii xoojinaa baaqa gudoomiyaha gobolka shabeellada dhexe hay'adaha sadma ay ugu horeyso ayaan leenahay iyo hay'adaha gargaarka kale oo ka shaqeeya guud ahaan dalka gaar ahaan hir shabeelle waxaan ugu baaqaynaa inay gargaarka soo labanlixaataan inay soo labanlaabaan dadkii fatahaa duubiga kusoo darsoomay colaadihii jiray dad badanaa beeraho ka go'een guryahoodii biyo ay qaadeen dadaa guryahoodii gubtay hore u degana halkan oo iji kasoo barakacay culeysku aada u badan yahay guud ahaan hir shabeelle labadiisa gobol hiiraan iyo shabeellada dhexaba culeyskaas oo fatahaadu u haystaa waxaan ugu baaqaynaa marka hay'adaha gargaarka dowladda federaalka dowladaha deeqaha bixiyo iyo hay'adaha waaweyn ee UN-ka iyo hay'adaha lamidka ah inay gargaar degdeg ah la soo gaaraan anoo magaca dowladda iyo magaca madaxweynaha ku hadlayaan codsigaas ayaanu gudbinaynaa waxaan rajaynaynaa insha Allahu ta'ala sida ugu dhaqsiya badan inay Anas Maxamed Soomaan Shabeelle TV Muqdisho إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري يسوي هاي 14 ميجا بايت بير سكن أين لا صعدان رسيفر أي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة